أدنى the queen of YouTube بقرات ده يوتيوب كابلز. السلام عليكم وإذن سلام دماء ولا لهيغا مير البودون كأد جوكتين سدوادا وولاشين أدنى تنال كان نقداو نيسين وأدنى هنا أصحاب تقالي قاعد جعل هاي كومنتي القروح بضن صدرة ما شاء الله آتي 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 إذن كاقم هاد علينا يا سيد القروح بضن ما شاء الله أي فرحة دا كالسوني دا يكون ديهان تهي ما شاء الله سدوادا إن شاء الله إن ما أنت محاكاة لنا سعيوان كأركيسين محاو جوابينا سميحة يو ناتاشا أوكي ناتاشا ناتاشا هاي مقوسوك مقعاسف يعني وحب ديوايا ناتاشا ما شاء الله تبارك الله مقعبي عجبي بانيقا يا كاليس كارك فيديو كسو قلي إخناس شانال أو I think وحا إسكالها أمالينا ناتاشا إذي سميحة إسلا سمينا يين عربنا مانتنا رياكشن كبيحنو وحي معناها وحي سمينا يان يوتيوبرز تاغيران أنا مركا قيبتي ذاك هادلا مركا قيبتي دلسو غارو مركا جس وحي إيه لهايان عربا إنا إذين تسو ما شاء الله آدي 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 إسو عجبيي او محاوي اد او معناها ان انت سو فديستو يو كاليفاي اروا مات ان رياكشن كبيحي هورتا هوري وايدين سلاميان ان سو دبي سلامتنا كخارا السلام عليكم بيوتيفول بيبل ويلكم تو اور شانل انا سميا خليل انا بلاواي اوكي اتس فاين انا وان برتنا ماني سميا خليل وان برتنا نو مو سميا خليل وانا انا بلاوا اوكي وانا وانا ناتاشا واني واسمي خليل مكسع لأن ما انت من مدين كريم نفير ما ربطا يوتيوب قاعد داوني سين واقناس شانال مرلواتي مرسة تحت كسو دوادا وقدمنا هاي مرلواتي مرسة تحت كسو دوادا ارتور مركا يوتيوب كماركت لها هاد لايو مر مركو بحاجر تبو هذا الكوكم بيها وهي هدا شكت سيدا انا عمله حبادنا ما شاء الله ما شاء الله سو دوادا ما شاء الله هاي سو دوادا بلا هذا دنا ما شاء الله ما عندنا ما شاء الله ما هو قدار قبلتها وريتي تركي جوكت فرحة يعني جرتي ما شاء الله هاي وهلا ما هذا لا ده ما شاء الله ما هو قدار عندنا هو وسع عليه واسيد مسترنا ما انتو ح سميحة عندك ذنوبي ترى our favorite youtubers that means then dad ki youtuber ada somalida ah kuwa u jecelnaa waan aad u jecelnaa daawashada ee wado kulligina aanu wada jecelnaa ina kulligina aanu wada jecelnaa bad dad ma hajiro kuwa soo jiidasho leh like dad ku haysatid markasta dad ku taxanta video markaa soo dhiganba just now after seen is like 1 minute must be just now ee sidoo kale tad irgelin aad you know video ma hajiro marka saarku siin waxay rabaan in ay sameeyaan waraaq wax ku soo qorqorteen magac jis waxay rabaan in ay sheegaan youtuberada ay taageeraan ay jecel yihiin si ay sheegoyin oo isla markii markay video soo dhigaan yah oo allay lehe qofkaas video soo dhigay ku yaac amal video yarkaas macnaha youtuberada si rabaan in ay noo macnaha noo sheeg sheegaan مركا انا قبل حقينا خيبتي ذا اوكي اتس ماي تايم ادنى ادنى ذا كوين اوف يوتيوب ذا بيست كابلز اون يوتيوب كابلز يا صحفي ما سوق على نو ادنى سوق ادنى هي صحافه هل انا مركلي امانه بس كنت يا استجعلها عملنا ما شاء الله سميح وحي تري the queen of youtube الله يليه داش قطرة إيسار طيام يا سلام ما شاء الله أتي أدكو كاو قدوم السيدة
يا شرف طله يا كل جعلك أيقو ده هذي queen of YouTube أباي كل واحد هذي إيدي سحاف خلواي ماكو ما شاء الله هلا أنا هاي هلا
togedad walaahi khosalka ka dhameeyneysa marka videoga waxa uu soo qaatay maanta la arkay walaahi maanta la arkay anoo YouTube iska warwareegay videogan oo sawirkiisa saaran arkay marka waxa dhahay waxa ku soo qoreen soo daawo YouTuberiska aan ka daalin daawashadooda marka waxaan dhahay laazim samiixa keedana ma ahe maanta arkay iida abaayda Natasha inay YouTube leedahay in kalabo samiixa aan arki jiray marka abaayna saasa subscribe ugu saaray comment ugu bixiyay meesha aad iyo aad ugu farxay marka farxadda oo macnaha aan ku farxay waxay tahay just qofka marka oo YouTuberis uu yahay sembar waxa fiican in meeshii la isku walaalsado oo hal meel ilaa Soomaaliya nahay YouTuberiska caalamka macnaha wallahi hada aragtid say isku garbinayaan oo qofka kale u leeyahay qofkaas hal caabiyo qofka maanta YouTube furto waxa arkay jaa inta soo boqolaal kun uu marooyay jaa arkaysa marka waa isgarbintooda marka anagane sembaro waa wallahi aad ugu farxaa markii saan camal oo dadka ay soo magac qaadaan oo kale qofkaas aan taageeraa qofkaas aan fiirsadaa markay saas camal isleeyihiin aniga wallahi farxad ay ii tahay maasha Allah aad iyo aad u mahadsantihiin walaalaheega aniga baa waxaad tihiin dad mar walba videoyaalkood aan ka daalin oo mar walba aan fiirsano waxaa idin leenahay keep going insha Allah videoganeetin haddaa wali daawanin linkigiis hoos aan idin soo dhigaa daawasho bacan tiim adna inaad tahay meesha ka rawaa inaad ku cadaysta dhahayd tiim adna ahay adna ka macnaha ka socdaa soo dhaweeyay insha Allah gabdhihiina Soomaaliyeed masha Allah iyaga buu aragtiin se isu taageerayaan oo mar walba oo macnaha isku duuban yihiin video ka xigo walaalahooda ku soo hadal qaadayaan markii ninkana waxa idin leeyahay keep going sana fiican in dadka walaalka ah oo ana hadda video ku waso arkay just reaction waxa ii banaa waxa tahay reaction ka bixiyo khiradeeda markaas iyo wixii shucuurteeda ah ina meesha ku soo gudbiyo walaahi aad iyo aad idin kugu farxay aad aan u mahadsantihiin walaalaheega saan isi ka daranne waa idin rajaynaa inta si inka fiican sembaro qalbiga nadiifka ah iyo walaaltinimada markay meesha ay ku jirto waa qofka horumar uu gaaraa wallahi baa midin sheegay waxa fiican sembar marka oo shaqo noocaan oo kale ahaysid qalbigaaga inuu nadiif ahaado oo walaalahaagana saan oo kale u soo dhabeysid aad u mahadsantihiin insha Allah waxa idin leeyahay ana wax kale ma idin dhihi kari keep going aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allah ma ka daalay mahadcelintiina samiixan waxay dhahday gabarta aan igu sami calashaan samiixa walaale hadii kugu sami waxaan kacabsa anigo gablaha inay ii heesta gabarta kacabsa markii insha Allah dhammaantiin waxaa idin leeyahay sida quruxda badan oo farxadihii ay ku dheehan tahay maxaa waa ii soo hadal qaadeen oo magacaygan meesha ku weyneyseen oo dhahdeen boqoradda YouTube-ka waaye aad iyo aad idinka gudoome intaasi in ka badan inagana waa idin rajaynaa wax walba dadaal waaye dadaalka sembaro waa lama huraan intaan aniga ma filaynin inaa gaarayo oo maasha Allah laba YouTube isku wadaayo ma filaynin laakiin dadweynaheyga sharafta leh intaas ii gaarsiiyeen insha Allah inagana intaasi in ka badan waa rajaynaa hadda oo qalbigiina usaafi sidaan oo kale maasha Allah walaalihiina ku xirnaatiin oo mar walba les garbiyo les walaalsado oo meesha ay ku jirto farxad iyo qalbi furnaa hadday ku jirto waa la gaaraa ya insha Allah intaasi in ka fiicanna waa gaaraysiin waxaa idin leeyahay keep going dhammaantiina adii samiixa iyo abaayda saddexaad oo idin la soo gasho ya bay dheeray iidan waxaa leeyahay keep going adigana maasha Allah saa videoyaalka usoo duubaysiin qosol iyo fani aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allah marka videoga intaas kasoo gabagabeynayna uga hadlayna maanta samiixa iyo abaayada kalena Natasha dhammaantiina saa inagana u daawateen sida quruxda badan idinkaga mahadcelinaya intaan badda soo gaarto waxaan ku leeyahay like naga soo dhis share garee si walaalaha iigana oo tiim adna ay u arkaan oo subscribe-ka adna ka socdo oo u gaaro insha Allah dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada next video qurux badan.
كلنا مر لوات يمر سدحات يمر أفرات أيا إذن رجينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته باي باي.